halkan waa beerta Daarussalaam, waxay ku taalaa degmada Yaaqshid. Waa goob inta badan maanta u dalxiis tageen dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka tagay goobtan waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, iyo ciidamada baanbeeda ee garaaca dhawaqa muusigooyinka kala duwan. Taasi oo ka mid aheyd waxyaabaha shacabka ay kula qaybsanayeen maalinta koowaad ee ciida. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa la hadlay boqolaal shacab ah, waxaana ugu hambalyeeyey farxadda maalinta koowaad ee ciida. Sida quruxda badan ee aad ciidan ugu dabaaldegteen, isla markaana u tusteen caalamka in Muqdisho ay gacmaheeda ku istaagtay, isla markaana ay diyaar u tahay inay caalamka wax la qabsato, ma igu raacsantiin? Sida dowladda federaalku ugu diyaar garowday, sida kooxaha muusikada baanbeyda ay magaalada u nuuriyeen, u qurxiyeen, isla markaana u xasuusiyeen Soomaalida sidii ahaan jirtay inay ahaayeen dad muwaadiniina dalkooda jecel, diintooda jecel, u istaaga dadkooda, sharafkooda iyo karaamadooda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidanka qalabka sida kala duwan, gaar ahaan kooxooda baanbeyda oo maanta magaalada runtii ka dhigay bandhig aad iyo aad shacabku soo jiitay, isla markaana keenay in shacabkao dhan ay magaalada si xor ah, nabad ah ay ciidan ciidii hore inay ka duwan tahay u tusaan. Waxaana ciidan ay kaga duwaneed ciidaha kale. Ciidamo booliis ah oo si gaara loo diyaariyey ayaa sugaya ammaanka guud ee gobolka. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.